waa tahay daawadaasha qiimaha iyo qayaha la ku soo dhawaada barnaamij khaas ah oo aan ka sameynayo group uu hoggaaminayo Michael Torstensson. Waxaad ogtihiin sanad walba bisha August in ay ka dhacdo xaflad sidoo kale seminaaro aada u waaweyn magaalada Sefco oo ku taalla Smoolanka waddankan Sweden. Waxaan jeclahay haddaba sanadkan 2016 marka ay tahay 20-ka bisha August ayaa barnaamij aada u ballaaran uu ka dhacaya Sefco. Haddaba Michael Torstensson ayaan ku horeysiinaya oo aan bal ka wareysanayno iyo Caydiruus iyo Mustafa iyo Cali oo guddiga rigiska ah oo ka mid a qabanqaabiyaasha barnaamijka aadka u ballaaran. Haddaba ujeedada barnaamijkaas iyo siduu u dhacayo ayaan waxaan ku horeysiinayaa. Michael, welcome to Somaliland National TV. This year we will hold the conference 20th of August, Saturday, and we will have a full day of program. So we are very excited to have the Vice President there and the Minister of Foreign Affairs and many other guests from Somaliland, Sweden and Europe. And me as the special envoy of Somaliland, I'm very proud to announce this today. And this year we have a special focus also for business. So if you are a businessman or have some ideas for business, you're more than welcome to come and to share your ideas with other visitors. And the program will start after lunchtime and continue all evening. And in the evening we have a big celebration. We expect about 6,000 or 7,000 people to come and to join the celebration together with us to celebrate Somaliland. So and many Swedish singers and artists will come and join us together with some of the best Somaliland ones. So we call this Celebrate Somaliland, and we are preparing a fantastic program for this day. So please come and join us and be part of this celebration, the 20th of August in Sävsjö in south of Sweden. And I'm proud to work together with those guys here to make this a reality. And I'm thankful for everyone that helped us, that spread this information, and that are planning to come and join us the 20th of August in Sävsjö. Thank you very much. Mustafa, ayaan ku soo wareejinayaa intii uu English ku sheegay Mr. Michael, haddaad inoo sharaxdo. Bismillah الرحمن الرحيم dalmar waad mahadsan tahay. Waxaa maanta halkan ku dhan guddigii qabanqaabada barnaamijkan haduu ilaahay raado, oo Caydiruus joogo, oo Michael joogo, Cali oo iyo anigoo daladiya, haduu ilaahay raado 20-ka August sanadkan sida walba caadaduba ahaydba inaan ku qaban doono dalka Sweden magaalada la yidhaahdo Sefco oo dad badan reer Sweden ay wada garanayaan. Sanadkan runtii wuxuu ka duwanaan doonaa sanadkii hore sababtoo ah qabanqaabada aanu wadno ayaa runtii ah mid aad u ballaaran, wuxuuna noqon doonaa mid isugu jiri doonta in qayb ganacsi ah oo ay kasoo qayb geli doonaan rag badan oo Swedish ah iyo shirkado badan oo dalka ah iyo dad fara badan iyo ganacsato badan oo ka imaan doonto insha Allah haduu ilaahay raado dalkeena maalintaas. Ka dambena isla maalintaasna waxa weeye qaybta ah Somaliland Celebration oo ah in Somaliland ay yeelato kuna yeelato Sweden iyo waddanada Scandinavian-kaba in dad saaxiibo ah, waayo waxa weeye aqoonsigu wuxuu kuma yimaado si kale, horta waa inaad abuurataa asxaab iyo saaxiibo runtii ku aydsan oo markaa fahansan waxa aad damacsantay iyo waxaad higsanaysid. Sidaas daraaddeed ba ayaan u sameyn sanadkii horena waan sameynay, sanadkana haduu ilaahay raado sameyn doonaa, wuxuuna dhici doonaa sanku sheegay 20-ka August haduu ilaahay raado. Caydiruus Shekhaadan oo kamid a aqoonyahanada degan waddankan Sweden ayaa isaguna kamid a guddiga qabanqaabada. Caydiruus, barnaamijka noocan oo kale ahi muxuu Somaliland faa'iido u leeyahay? Bismillahi Rahmaan Rahiim. Dalmar, marka hore waan ku salaamayaa. Kadib xafladda la qabanqaabinayo ee laga celebrate Somaliland waxay ka mid tahay xaflad la sameyn jiray sanad kasta. Dhibaatada naga hortimaada marka ictiraaf raadinta ay tahay waxa weeyaan dadkii ma yaqaanin Somaliland, dadka shacbiga Sweden badidoodu. Marka xafladdan oo kale waxaa isku imanaya 7,000 oo qof
وحدا إبرتا سوماليلان بل حتى لبكو نقف أي برتان وأي سوماليلان ودادالان وهرو مروين مركا وحويان إن دادكا لبرو سوماليلان مركا إن هاوشا بددنا ميكايل باسو ديار غريي أو صاحب دابو سوماليلان مربنا وقتقي سياودي سيوحكستا أهورا أنا قلنا أن ديارونا هنا نلشقينون وهي فكر أن كوكوردينو حفلتنا وحفلة لو ذي هايو اعتراف رادين تاس إن وامد مقدس صو عدوى لبقى ربطه مركة تاسنا دوا مهم إن عدوى لبا محافظ يو يمعارب عدوى لبا تاقيرو ولسك ميد نقضو أرنتانو كلا مركة اعتراف رادين تا سكمدنا هاي ومهم مركة تحكور كوكودة جرنا الشقادي عسو مديه تدخلو ديريي ودكي قدها تجار ودكي كاي مانسا يوروب تم مدح قال كاي مانسا وريال بدن حليده دي اللي استعمالي سي ونغطو حفلات وحفلات آد وقيمة بدن ووحوين كترتا كورنو سوقادا إن اعتراف رادين تامارتين لغو قدها جرو انسي سومالا لو اعترافو إن شاء الله سدو رخصة بدن لنا عمال قشيقة ما داما اي اعتراف كتكو العلسي dina amaalgashiga aad dad waxay imanaya businessman oo waaweyn oo dadkii ka imanaya halkan waxa jooga dad badan oo iyaguna businessman ah arinta in dhaqaalaha oo kale kobac dhaqaalaha maxay ka qayb qaadanaysa barnaamijka noocan ah aad boo uga qaadanaysa tusaalahaana imik dibaatada dadka Swedish ka raba inay business ka sameeyaan Soomaaliland waxa ka hor yimaada in bangi ma jiro insurance ki waa dibaato marka waxaan tusi karnaa Michael Tushtason oo halkan isaga ba shirkad uu leeyahay Soomaaliland ka furtay xafiis ku leh shirkadisa shaqaynayso marka waxyaabaha badan ee imkana la weydiiyay saaxiibada imka raba inay waxna la qabtaan ictiraafka kamid tahay maxaan u kala qabannaa marka waxyaabaha noo muhiimsanay waxa weeyaan in habka shirkaduhu wada shaqeeyaan maalgelinta iyo bangiyadu ay shaqeeyaan in sidii hab insuran oo dadkii hadii wax ku dhacaan ay lacagtoodu heli lahaayeen oo kala sameeyo ayaan ku tala jirnaa hadda oo ay rabaan marka dad badan oo Swedish jira hadda oo iyaguna raba inay maalgelin laakiin waxa rabaan ku dhiraan togu mimsaran rabno arintan in wax ka tarto waxa weeyaan wasaaradda arimaha dibadda oo leh Soomaaliland dadka Swedish ka tagin oo iska ilaaliya taas dad badan oo ka badan ba ka shaqeynaya hadda oo barnaamo ku jira hanoqoto Birgitte Olsen hanoqoto Amir Aden xildhibaanada iyo xildhibaano kale ba inta laga saaro sababtoo ah Michael Tushtason ba example saxa oo wadankii tagay oo dhibaato jirin oo Soomaalidana meel nabad ah tahay oo loola midii karin Soomaaliya maalul baqar uu ka dhacayo taasina wax weyn hawsha ugu muhiimsan ee aan rabno hadda inaan ka shaqeyno si ay u fududeyso maalgelintii iyo dadkii raba inay wax ka sameysto Soomaaliland Ali adiguna maxaad ku daraysaa qodobkan iyo barnaamijkan ballaaran ee ka dhici doona Safeco 20ka August aan wallahi barnaamijkan waa barnaamij ballaaran oo weyn aan faa'iido badan ay ku jirto Soomaaliland waliba khaasatan haddii aan eegno maanta dalkeenu dhaqaal u baahan yahay dalkeenu horumar buu baahan yahay in dhaqaalaha la kobciyo u baahan yahay markaan waxaan qabaa yaani xiriirki waxa awood yeelanaya oo xoojismaya xiriirki aanu la lahayn Sweden marka taa in isku soo dhaweeyo aynu ka shaqeyno Swedish Soomaaliland haddii aan nagu waa muhiim ganacsatada baalkan imanaysa ganacsatada laftigooda waxa u baahan tahay inay xogaa inspiration helaan inay ka helaan aqoon Swedish waxaan la kulmi doonaa sidan qorsheynay in xitaa shirkada kale ay la kulmaan oo mataqana kulamo kale ay marka aqoon Swedish la sameeyo marka wax badan bay ka taraysa marka xiriirkeena haddii aad eegto xagga siyaasadda iyo haddii aad eegto xagga business iyo dhaqaalaha waxa ka dhacaya runtii inuu sii xoojisto marka taas ay naga runtii inoo muhiima boqolkiiba boqol Mustafa aan runtii talaabadan cusub ma wadoogta 18 May inaannu qabannay meelo badan aan tagnay albaabada garaacnay waad ogeedeen berigii dhibato aanu baarlamaanka joognay aanu ku qabannay shir kii dambena uu Amiir Aadan soo qaban qaabiyey waxaasoo dhani waxay tilmaam u tahay in Soomaaliland ay ku yaalato Sweden asxaab haddaynaan yeelan cidibana ma aqoonsanayn cidibana ma garanayso marka tanuna waa mid ka saddexaad oo kale dee awl baan sameyn jirnay marka runtii waxay waxtar weyn bay u keenaysaa iminkan waxaan u sii gudubnayba qaybtiisu xidhkiiga xagga ganacsiga marka dalkan waa dal yar maaha Sweden waa dal weyn oo wax soo saar badan leh marka waxaan doonaa inaan u gudubno xagga wax soo saarka aanu isku xidhno xitaa ragga ganacsatada ama dadka ganacsatada baa inay wadanka imaadaan oo nala arkaan faa'iido wadanku leeyahay iyo dhaqaalaha kale wadanku u leeyahay Mikael then I draws on your colleagues they told us it's this evidence is very important for investment for Somaliland what would you like to say the Somaliland company
who are in abroad. I mean, this is an opportunity to do some real change in Somaliland, because what we really need there, you know, is investments. And if we can get that, we can create real jobs and tax income for the government. So to build Somaliland strong, we need to start different businesses and to start to export. Because today we import everything to Somaliland. And that means that it's a great opportunity to start to produce things and to find what we have for resources and to use that and to start to export and to create income to the country. So we want to focus on that subject as well at the conference, to really to help to build Somaliland strong and to unite as one nation, one people under one flag, to really to make a statement that Somaliland is here to stay and that Somaliland is an example for so many countries in the world. And we will show that at this conference. Thank you very much. Meka il waxa uu yiri waxaad moodaa imika Soomaaliland in ay wuxuun la soo degto waa in wax dhoofisa si uu adkaado dhaqaalaha isla markaana uu xoogeysto in dhaqaalaha wadanku conference kan lagu qaban doono Safcon waxa uu daba yaalaa uu yiri conference hore aanu qabanay waxaana iman doona kambaniyo waaweyn dad badan oo business ah runtina wuxuu ugu baaqay kambaniyada Soomaaliland darkee qaaradahan Yurub ka dhisan iyo kambaniyada daneeyna in Soomaaliland ay maalgashadaan in ay barnaamijka ka soo qayb gali karaan ay durus anuu xarabeen inaan ku daro in dawladda Suudaan hadda dhawaan waxay go'aan gaadhay inay dirri geliso dadka imika Soomaaliland ama Soomaali kale ka imika shirkado halkan ku leh inay wadankoodii shirkado ka furaan shaqo shaqo u abuuraan marka hadda taana dirri gelin dhaqaale ahaan baa la taageerayaa shirkadii Suudaan imika hadduu nin reer Soomaaliland shirkado ka furto uu yiraahdo waxaan ka furayaa xafiis shaqo abuuraya Soomaaliland in dhaqaale lagu taageerayo taasina inay bilaabmayso bishan sanadka dhammaadkiisa business Sweden iyo Forum Seed labadaba inay laga dalban karo taasina waxay tusaysaa marti dhiirigelin la siinayo dadka businesska halka jooga inay Soomaaliland iyo Soomaaliyaba ay ka bilaabaan businessi shaqo in loo abuuro ama warshado la furo qof walba wixii fikir marka taani waxay u baahan yihiin dadka halka jooga shirkadaha fikirro maxaa looga baahanyo business laga sameeyaa imika Soomaalida kale taasoo kale aad bay muhiim u tahay marka waxaa laga yaabaa dadka ka imanaya waddanka inay fikirkaasoo kale wax ku soo kordhiyaan dadka halka joogo ay fikiro helaan marka inay ku dhiiradaan inay lacagta dalbadaan oo ay business ka furaan Soomaalida waxaan ku yardar lahaa keliya in uu jiro barnaamij ay dalladu ka qaban saxiita Hargeysa imika sida Mustafa oo yahay waxa Hargeysa jooga guddoomiyihii dalladda guud sakiriye iyo guddoomiyaha kuxigeenkii Xuseen Wadaadire marka halka laftigeeda waxaa jira barnaamij aan ku qaban doono oo kii qurbajooga ma ahay ku kala ahaa yaani lagu talagalay in diasporada ka timid dibadda iyo ganacsatada Soomaaliland ay kulmaan si diasporada lagu dhiirigeliyo inay wadankooda maal gashadaan oo hoogaha iyaguna ma taqaanaa iyo looga sheekeeyo opportunities ka ama fursadaha yaala Soomaaliland marka taaliftigeeda hadda waa lagu mashquulsan yahay insha Allahna aniga laftayga dalkii ma ku socdaa waan ka qayb gali doonaa hadii Allaah ilaahdo aad baa mahadsantihiin daawadayaashada qiimaha iyo qayaha leh halka wax noogu dhamaaday kulankii aan la yeeshay Mikael Caydiruus, Mustafa iyo Cali oo ka warramaya kulanka ballaaran ee ka dhacay ama seminaarka ka dhici doona Safco 20ka August sanadkan 2016 waa maalin sabtiya laba maalmood baan u soconayaa thank you very much in your Ali and Mustafa and Mikael and Caydiruus thank you very much thank you